barasaabka gobolka hawdal maxamed axmed macalintiin bure oo welisi wada uu korgelidda xaaladda guud ee gobolka hawdal ayaa maanta xarunta dowladda hoose magaalada boorma kulan kula qaatay mayorkii magaalada boorma saliibaan xasan xaddi iyo xogyaha fulinta dowladda hoose xasan siuu friraash kulankaasi oo haamis xogwareysi samaraantan ubeentu dibajoogka ahayd ayaa intii socday waxaa barasaabka gobolka hawdal ku xogwareystay duqa degmada boorma waxyaabaha u hirgelaya howlaha shaqo ee ay bulshada u hayaan kadib markii soo laaday kulankaasi ee barasaabka gobolka hawdal maxamed axmed macalintiin bure ay wehelinayaan duqa degmada boorma saliibaan xasan xaddi xogayaha gobolka hawda iyo taliyaha qaybta biliiska ee gobolka hawda cabdixamed nuur culahaye waxay soo kormeereen dhismaha wadayn cusub magaalada boorma ka hirgelinaysa dowladda hoose magaalada boorma iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada boorma aadan sheekh international airport oo 20 sano u dambeeyey wax duulimaadan sameynin iyadoona bulshada ku dhaqa gobolka hawda ila hadda ay naawulayaan in garoonkaasi mar uun dib loo furo kadib kormeerkaasi markii soo ilaaday ayaa uu barasaabka gobolka hawdal maxamed axmed macalin tibro waxaa warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka hawdal isagoona dadaalada kala duwan soo jeediyey golaha deegaanka degmada boorama waxaana sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolkan hawdal iyo wasiirada xukuumadda kulmiye ku matalaya gobolka hawdal inay kaalintooda ka qaataan in xukuumadda somaliland dib u soo celiso gobolka hawdal waxa uu xaq u leeyahay barasaabka gobolka hawdal oo ugu hore arrimahaasi ka hadlaya waxaa adeegsi ka mid ahaa saaka hawsheed waxay ka bilaabantay dowladda hoose xafiiska gudihiisa reer boorama meelaha ugu badan ee xantaana waa dowladda hoose waxaana waxaa matartay waa inaynu ogaanaa maxaa meesha ka qaldan maxaa u saxa furaadkaygu intaasun buu ahaa waanu iswaraysannay waanu israacnay howlaha ay wadaan baanu la soo eegnay waa ogtiin ogoli deegaanku waqtigiisu way iskaga gabo iyaga wuxuu leenay maayarka iyo ciidankiisa ayaamaha idin hadhay horumar badan baanu idinka rajaynaynaa wixii aanu idinla qaban karana amaha magaalada ha inaga xidhnaato ama dowladda ha inaga xidhnaato diyaar baanu inaanu idinla garab galno waxaanu soo maray wadooyinkaas waxaanu magaalada uga baxnay xaggaa wadadii loo markii hore sarfeyga loogu qaaday inay wadadii ilaa seelac noqonayso mushkiladda dadkeenna haysataa dadkii danyarkaa dadkii wax haystay baa dhibay oo marka la dhaha halkaa wadaa maraysa laamiya miskiinkii yaree beerale ahaa inta loo tugmalay labadan kun qaado intan boqolkan mitir anaga iyoteed isagana waxay ku qasbaysa inuu xagga beerto buurtuunu sii guuro buur beer maaha cid beer lagula hadlayaana ma jirto buuri waahantaay dowladdu leedahay beerna ninkii lunba iska leh allaahuma ila in yaroo guriga uu dego iyo biyoshub xaq buu leeyahay intaana cid uma diidana qolada waxaysata hantiilayaashan waxaan leeyahay war waddankii nau tura oo dadkii nau tura markay howlahaas noo soo dhammaadaan ayaanu kormeerkin gebagabadiisana ka sheekayn doonaa muxuu faa'iido inoo leeyahay maxaa aynu dib ugu noqonaa aynaan weli soo taabanin qolada wasaaradihi aynu soo marray iyo hay-adihii dowladda dhammaantood waxa ballanka igu ahaa qolo walaba inay dhibaatadeeda soo samaysato baafland yar inaynu samayno buuggaa yar inaynu samaysano baahiyaha aasaasiga ee gobolkaa inaynu la shaqo tagno qofku markuu kuu yimaado haddaad ku tuntaan doona maxaan kuu qabtaa waxaa iyo kuu quntan markaad haysato waxaasaan haysaa maxaad igala qaban kartaa wada oran karta waxaan iyana u baaqu yar u dirayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka hawdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay war annagu waanu keenaynaa baahidiie idinkuna dabagalkeedii nagu taageeroo markaan dhaho waxaasaanaga maqan de caasumadda idinkaa noo joogee dabagalkeeda idinkaa laydinka rabaa intaasi kadib waxay warkaasi ka hadlay sabrahatan ugu mahad celiyey barasaabka gobolka hawdal qaab ku wajaha shaqada gobolka hawdal markii xafiiska yimiday duqa degmada boorma saliibaan xasan xaddi iyo xogyaha gobolka hawdal mustafa duudo waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan rabaa oon rabaa inaan uga faa'idaysto fursadan inuu guddoomiyuhu lagu amray in buug laga sameeyo notebook oo kooban baahiyaha muhiimka ah ee wasaaradaha oo dhan ama laamaha dowladda oo dhan marka waxaan uga faa'idaysanayaa dhammaan isuduwayaasha iyo laamaha dowladda ee gobolkao dhan in ugu dambeyn sabtida ay soo gudbiyaan baahiyaha lagama maarmaanka ah 2-3-4-5 qodob ee ugu muhiimsan ee wasaaraddaadu ama laantaadaasi ay ka dhaqaaqi leedahay inaad soo nowdgarayso annagoo barasaabka una hogaaminayo oo goob kasta soo dul istaagay waxa kaloon soo marnay wadooyinkii dowladda hoose dhisaysay ee muhiimka u ahaa isku socodka magaalada iyo kororka iyo bilicdaba waxa maanta xoogaal u yahay barasaabka cusubi xaalad walba oo hay-ad kasta oo dowladeed halka ay ka taagan tahay gobolka waxay u baahan tahay in lala qabto iyo waxay haysato ee u baahan in lala toosiyo mustafa caraale warar ka tirfishanka caalamiga ariel boorama